وفتيغان وهوغامين ايو ماهر كوحيغان كعاسمة دهارجيسة عبد عسيس محمد حاشي عاقوين او ايو هيلين ايان حوغيها عصوب اي دولة دهوسي عاسمة دهارجيسة ايا قاري دقمة ده احمد معان هارون اي مقالة دهارجيسة وحاني هالكاسي كولان ساعدة قاتي اي كولا قاتين قدوميها دقمة ده احمد معان هارون اي مقالة دهارجيسة محمد عبد الله قلتشري قدوميها ايا كسو دوية حارون تا دقمة ده احمد معان هارون اي مقالة دهارجيسة مسؤولين تاسي قدومية محمد عبد الله قلتشري ayaa uga warbixiyay sida ay u socoto shaqada degmada Axmed Macallin Haaruun ee magaalada Hargeysa masuuliyiintaasi Maxamed Cabdullaahi Qalchire gudoomiyaha degmada Axmed Macallin Haaruun oo warbixin kooban siinaya maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Axmed Maxamed Xaashi Cagween iyo xogayaa cusub ee dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa caasimadda Hargeysa iyo xogayaa fulinta dawladda hoose cusub ee aad iyo aad baan u salaamayaa labada xubnood oo maanta xafiiskeena kormeer shaqo inoogu yimi xogahaye iyo maayar sa labada socotaan shaqaalahaadii hor fadhiyaa waxa weeyaan shaqaalihii degmada Axmed Macallin Haaruun qaybaheeda kala duwan cashuuraha kormeerka iyo xafiisyadaba run ahaantii degmada Axmed Macallin Haaruun oo degmooyinka runtii aad u korayay imika ay tahay dakhligeedana runtii uu aad iyo aad u fiican yahay waxaan jeclaysanay maanta mar haddana soo booqateen oo kormeer iyo shaqo noogu timaadeen inaanu anaguna idinla wadaagno degmadeedu qaybahay siday cashuurta ku tahay iyo sidaan maaragtay u shaqeyno runtii shaqaalahan waa shaqaalihii qaybaha kala duwan ka shaqeynayay hadday kormeer noqotay hadday cashuur noqotoba waxaanu rajaynaynaa shaqadaanu qaranka u hayno inaanu sii labanlaamo oo aanu dakhligana sii kordhino nabadgelyada ka shaqeyno horumarka ka shaqeyno iyadoo runtii dee mashaariic badan ay halkan degmada ka socotay wadooyin badan aanu ka samaynay xogay waxaan idinku soo dhaweynayaa iyo maayarba degmada Axmed Macallin Haaruun waan jecel lahaa idinkuna inaan nala wadaagtaan shaqaalaha dardaaran iyo fariin wixii aad faraysaan Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo asagu waftigaasi hoggaaminayay ayaa gudoomiyaha degmada Axmed Macallin Haaruun iyo waliba shaqaale weynaha degmadaasi ku bogaadiyay siday markasta ugu helan yihiin shaqada qaranka waxaanu ku bogaadiyay shaqo wanaagga iyo waliba shaqada ay marba marka ka dambaysa ay sii dardargelinayaan Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne maayir ku-xigeenka waxaa ka mid ah hadaladiisi soo marnay laba degmo degmada Gacalibaax iyo degmada Macallin Haaruun waxaanu u soo marnayna waxay ahayd in aanu dardargelinta shaqaalaweynaha iyo dardaaran shaqaalaweynaha dowladda hoose annagoo mari doono dhammaan 8 degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa maadaama oo lagu jiro xilli kala guura maadaama oo lagu jiro xilli ay laba gole isbedeli doonaan iyadoo ay ka hadhay muddo dhowr biloodii golihii dambe waxaanu dardaaranay shaqaalaweynaha dowladda hoose iyadoo shaqada dowladda hoose ay sii laba laabtay hadday tahay kor u qaadidda bilicda caasimadda in sida kalena ay barbar socoto in dakhliga dowladda hoose kor loo qaado oo dakhli barabadan soo baxo si intaa kale guurka dowladda hoose horumar ka ballaaran intii hore ay u samayso haddaba waxaanu la shirnay shaqaalaweynaha dowladda hoose waxaanu kala shirnay qodobada aan idiin sheegay kow in la ilaaliyo dhammaan dhulalka dowladda oo dhan laba in la ilaaliyo dhammaan waxa laaliyo wixii dhul la yidhaahay gastashan ama dhulka lagu soo kordhayo saddex in la ilaaliyo dhulalka la yska calaamadinayo aad inay degmooyinku u ilaaliyaan onalkan uga faa'iidaysanaya degmooyinkan gaadhi doonana aan isu sheegino in dhammaan la ilaaliyo wadooyinkan wado qudha la jiri karin in dowladda hoose shaqaalaheedu runtii ay feejignaan dheeraada muujiyaan horena shaqada way u hayeen imikana way sii laba laabi doonaan haddii ilaahay idhaahdo maxamed xuseen ibraahim samnews tv magaalada hargeysa